بسم الله الرحمن الرحيم داود يلقي السيال وايد السلامي ملك ستو شوك يا مركز تو وعبد الله نور حرسي هل كان نقدر داوني سنة وشانا الكينا يوتيوب كا عبد الله نور حرسي هذا يا دوما تسندين داو شادينا يا لسو شادينا برنامج شادينا نسوق لنا الكينا يوتيوب كا إلى هي وحنا ذكر رجينا يا عافي مادي يا بطقب برنامج كان عاو حكوزا بسي هي برشاد اللغة انجلش كا بل سينتكور ريس وحنا ذكر عاو تسنية شانا الكينا سارتان gambaleelkana aad furataan asxaabtan aad la sheer garaysaan aadayaad u mahadsantihiin haddana kusoo dhawaada barnaamijkeennii waxbarashada casharkeenna koobaad ee barnaamijkeenna barashada luuqadda englishka waxaan kusoo qaadanaynaa intrduction and greetings isbarashada iyo salaamaha interduction waa inaad qofka isbartid and greetings iyo inaad dadka salaantid marka hadafkeennu wuxuu yahay ama objectifekeennu wuxuu yahay to introduce yourself and greet other others inaad naftaada dadka bartid kabacdina aad salaantid salaantu waa waxa ugu horeeya ama salaanta ama isbarashadu waa waxa ugu horeeya ee labada qof marka is soo hor istaagaan dhex mara saas darteed inaad awood u yeelatid inaad dadka isbartid kabacdina aad salaantid waxay la mid tahay inaad baratay ama luuqada ka baratay qeyb ka mid ah oo ku saabsan macaamilada dadka haddaba marka koobaad anugu aad naftayda sbaro skimbaro oo tusaalaha koobaad aan iska bilaabo asalaamu calaykum my name is cabdullahi nor hersy and i'm your english teacher assalaamu calaykum oo ah salaanta islaamka m magacaygu is cabdulaahi nuur xirsi waa cabdulaahi nur xirsi an i am your english teacher waxaanan ahay macalinkaaga englishka ardayay waxaad isticmaali kartaan mid ka mid ah salaamahan hoos ku qoran hello hig oo u dhigma marxaba ama salaan guud god morning subax wanaagsan good afternoon galab wanaagsan good evening fiid wanaagsan haddaba ardayay isku daya inaad qortaan sentenis la mid a kii anugu aan idinku salaamay nafteydin aan ku introduse gareeyay haddii aad sidaan samayseen waad saxan tihiin good morning subax wanaagsan my name magacaygu is axmed waa axmed nm your student waxaanahay ardaygaaga meeshaas magaca axmed uu ku qoran yahay waxaad ku bedeli kartaa magacaaga oo aad gelin kartaa haddaba ardayay waxaan idinka rabaa inaad cashar ka baractis garaysaan ama aad ku soo celceeshataan practi makes permanent wixii in la braktis gareeyo waxay keenayaan inay maskaxdaada ku degaan oo ku xasilaan oo ku sugnaadaan ama practic makes perfect wixii la bractis gareeyo

dhawaqa ugu saxsan dhawaqa saxda inaad ku dhawaaqdid waa qeybta ugu muhiimsan ee barashada luuqadda ingiliishka si cid kasta oo kula hadlaysa u fahanto waxaad sheegaysid ardayay waxaan idinka codsanayaa ama idinka rabaa in qeybta komentiga aad ku soo qortaan sentenis aad naftiinna ku introduice garaynaysaan naguna salaamaysaan aaday aad u mahadsantihiin inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonno